aniga hodan maalintan arkay aniga dhan qalbigayga wadnahayga inaan la maan noqonayn maanta ma qiyaasin laakiin maalintan arkay baan jareeyay ay soo jiidatay I love you princess Samira assalamu alaykum subax wanaagsan maalin wanaagsan dhamaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin isu soo noqotay buuxi sare waa aniga walaalkiin maxamed buskud halka toos noogala socotaana waa channelkeena maxamed buskud official haddii aad noogu cusubtaa oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid gambaleelka furo rukumi channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya inuu daawado haddii aad ka mid tahay asxaabta horena waa ku mahadsantay la sii joogitaankaaga like dhac isaga sii wixi fikradaada in commenting nogu reeb aad iyo aad ugu mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena مش هذا ما انت انت جاي مسوي استاجن لا ساكا رمضان بس ولو مكت قبل قوي كافي عاد اسمع بها كافي جي مدو الله بجيحه من كقالب بس كضاف مرك رمضان واي هوت الى هنو غارسيو الى هنسي امر يا غار ادي ان غارنا الله نغدي دتك كفايديستو مرك ماشي اسكو ليه ساكا كوب كاس ديرو عاد سبحان وتا فيديو كان واكر باش عادي توصل وحانا الربا ما دام رمضان كنت اوصل لمانين مقلد بدل يوتيوب كوري جاي او انك امسي واي اي ربا ان سو قبكري يعني ما دام في ميل مان انا هاي رومانتيك في ميل انا هاي جعايل كين ايان تان انكو سو بيرو اول اسكا بولو مركا اها لمانا از جعل واكر باش جير مكت حد اللي يغمان مره لمانا ياشا سوشال ميديا كو جروكا سيدا انيقا يحاس كيقا او الى الصد ايان ربا غبر ولبن كيدو الى الصد نا ولبن نكيدو الى الصد كو وحان ربا مركينا هل الا وكدو ايان تام ني هو وقتي ام بان اوايي هبين كنا حمالي ات صبحنا انت ات قبع وان واي موغي ايان تام مقلقه انك سو حد وربي لكن هدو الهي يكسكو وحان ربا ان كهدلو هودن اونلاين اي حاجيدا ابراهيم ما حال لو هيستا ما هي كهلين ددكان داقدها usoo furtay 24 ka saac oo rag iyo dumar isugu jira way allo aaynaya way allo u dhigayay maxay dad ka haleeyeen su'aasha sayni weydiinaya way nin horey naag u soo guursaday kala tageen mid kale guursaday hore loo arkay naag la soo furay oo gabar la soo furay oo reerkeeda wax soo dhashay dhalin ninkii soo kala tageen oo ninkii guursaday hore loo arkay gabar la soo qabin jiray oo ninkeed u dhintay oo nikala guursata hore loo soo arkay ilaa hadii la kaaltay adduunka ma dhamaan hadii la kala dhintay adduunka ma dhamaan mooti way loogu dhagan yahay labadaan maxay ugu duwan yihiin dadka gaar ahaan maalintii arooskooda dhacay jimcihii ma wiig hore ilaa hadda daaqad walba fiiri youtube ka tiktok nimana hadda ku soo biiray wax kala ma ahane waxa loogu dhagan yahay waa dad isticmaalo tashtay waa dad ayaga tashtay dadkan man ayna ka sareeyo meel sare gaar ama magac ahaadaan ama jacayl ahaato ama farxad ahaado ama aroos ki taariikhda galay oo London ka dhacay habeen hore ay galeen ha ahaadaan wax kale looga xun yahay ma jirto cid ay kirdeen ma jirto cid ay ku dhahayn ma jirto cid ay aflagaadeen ma jirto cid ay maanta ay wax qaldan dhahayn ma jirto ayaga istoortay game over gabadha haddii nin hore qabay wixii dib dhacay la kala tagay ama laga dhintay gabar yar ay tahay yaa yiri gabar laga dhintay ma guursato yaa yiri gabar la furo ma guursato diinta xaggee uga taala saacadda hadday halaawdo waqtiga ma istaagay mugt mar walbana ogow noloshaada markaad heer gaartid oo adiga isku tashatid adiga xaajigaaga cirka isla martiin oo isla faraxdiin ilaaha maqlay cayayaan idinku dhiga ma weynaysid haddaan laguu dhigin heer ma gaari nolosha jecelkaaguna dhammaa anigu xajadiidma niira markaan guursanayay kow waa ogeydeen waxa dhibna la nasiibeen dadan dad iigu dhow oo saaxiibadayda xataa idin maxamed usey wax u jiraan ayaa waxay doonan iska soo sheegay maxaa loogu guuleysan karaa marka waxaa loogu guuleysan karaa labada dhigood ka furayso wallahi oo billahi oo tallaahi inaan been idin sheegin habeen hore snapkan usaan u dhex wareegaya xalimeed misabe hore laki xaaji ayaan arkay oo gaari snapkeeda gaari kahaynaysa oo hodan iyo ibraahim gadaal ay ku jiraanaysay u faraxsayiin laabta isaga jiraan arkay markaasaa go'aansaday inaan kasoo hadlaba waxa loo haystaba waa intaas waaya u faraxdeena loo haystaa bal muuqaalkan
إلا فيري وحير أنت لو هيستعيد تسيا مقال كان والله قد دوبي تينك حاسك سدو جعل وعينه كفانا أي إبراهيم بل إلا تهو ظاهر هرتو ميدا دايني الشيغة أنا قهض المعين تهار كي أنا قدن قلبي كيغة ودنهيغة إن الله ما نقول ما أنتن مقياسين لكن ما أنتن أركي بنجري يسوي جيدتي I love you princess أمي لهاي أنت هسوى واحد لو هست نيو أركي والله بالله نينك حاس إس أمانة أما قبل نينك الأمانة إس إس جعلي هي ندا أركي واحد لو دي واي أنت هسوى بس واي أسوى جعلاتي واي بس واي أنا وما برا نين وقت جعل الرومانتيك نين حاس إس أكو فاني نين إنك تسوى حن برا نين مركي وضد مرة عين حتى ضد علا عمل ضد علا أو إس دجال سنو كله نني حاس كي سوى لو تلاقي كله هريم يلي سوكي نارك نوكر ما تدندد اسكو بوقا دا قال اس سوفرتي وبرق وهاي بهله اهد اس عينا يوم بان اوبرني وصح وحي ما انت هو ريسون اركي ايان دريم وير وصح قفكا جعشهي او الهي وحين دحدي دون وا دريمي انا بشا لو جرو فبراير اس برني من يركل وين كل شيء كاني لكن مارس بشا هدا اكو جرو شري لا تنكيد افلا تنكيد الا اي سدح لا تنكيد ما انت تويدي سو شيغ دونا انا غا سو دوين مقال انا كور دعم ربو ما انت او ريسي فبراير اوتس برنيشن تيدا ما انت او ريسي ان اس ارغنو او البوركي كسو دكتي ان سو دوي لايف ان وركي اري او ريون احنا متقن وكان سو ودا دقاقني البورك روك سو بي ان غادي كو اغا اي دال دونتان خلاص aan adiga ku ek gabar adiga ku ega ii dhali doonta erey ugu horeeyaan dhahay buu ahay waay waxyaa waxa jirto ilaahay uu qof ku manaystay qalbigiisa galay oo ku dareensiinay qofka she is the one ibraahim waxa maanta uu wareysay arkay baan dareemay she is my prince waxa laga gubanay waa intaas allah hoogeye allah hoogeye xasam ilaahay waay kulliin inta xabsi idinku aruurinay idin gubna waay waxaan arkay nin dhan oo ni tik tok soo furtay ama gabadha bana soo furto dhahaayo ninkii hore hal erey rabay inaan ka fugaad maro ninkii hore ayda dishi oo ka dambeys okay dad bana furan arkay ilaa uu naxariis inaan sii gudu gal maro waay waxay dheen inaan idinka jahil bixiyaan oo Soomaaliya nahay qofkii hadalku ku soo hormar la dhigaysana mugti xagee lagu nool yahay qof UK ku nool Europe ku nool gaar ahaan Ingiriis ku sii nool isbitaal ku dhintay oo og yahay hatta qofka di qurba ugu geli hore Soomaali oo kale Idris Xaaskiis Allah uu naxariisto kale fiid ka dhimid fiid habeen ma la asaay kama jirto meeshaane saddex bir afar bir taqtar ku jiro qof qof dil mukbad baad ay ku raatay meeshaan no marka taas been inay tahay taas aan idii cadeynaysa qofki jahil ah aamin tan kale hodan yahay soo haray hadaysan hodan guursanid oo ay nolol kala sameysan ee farxad sameysan ee waa gabar yare ma macsiisan leht mataqadaha inay fuusho meelaha ay fuusho telefoon habiib ku dare meelaha inay dhaqiido qaawan la wado ma rabtiin waa may arkay waxa idin leeyahay reerkan aniga ayaa diyaar wiilku iska wiil iska maskiin iska daacada reer social media ma han Ibrahim Nusuf fadhiis dad u jawaabay hadan hawleed kale ee faahfaahda isaga badan oo ayda dad iska dhicinaysa laakiin uma badno laakiin maanta laga bilaabo waxa ogaanaysiin familkaas aniga ayaa la dhashay way aniga markii dara dibkii ugu dhacay wax asaan ii sameeyay maray buugta dadkii dad iigu dhawaa ayaa isoo wada aflagaadeeyo been iga soo sheegay aniga waxaan sameeyay shibaan u dhahay buuq markuu degay laba isbuuc laba Soomaali filkee buuq markuu degaa mid walbo toon video kasoo sameeyay waa kasoo arsaday ciil imahay aniga marka hoodan Ibraahim familkaas eddi dab oo wax ka sheegto wallahi aniga dumar waxba iga muqsay rag wallahi oo billahi oo tala ana u joogo ana la dhashoodan Ibraahim ana la dhashay aran u soo fadhiisanayo jawaabtiisa siinay ilaa hadda dad guud leen ka hadlaya laakiin shakhsi adu ku dhigan arko shakhsigaas kabaha la gashanay wuxuu yahay aray keenay forward nookis no faysa li dawa itqaad yani kafeega sadan soo qaato waa ramadaan xataa dhihi maay wallahi billahi naasanka soo tuma wuxuu wax ka soo sheegay marka waxa idin leeyahay hoodan yahaadiyeeda sida isku jecelihiin aroos kay dhigteen se isugu faraxsayihiin fiidiyooyada ay dhigteen hadday isshumeen haddii kale ayaga ay u taalay meel walba iska shuminayaa ninkeedu waa een wanaagtiisi xalaal u tahay intaas aan lagu xuyay in fiidiyo aan ku arkaynay lucky haaji lucky xariif waa laakiin ayada gadaalay fadhiyay mugti isshumeen soo dhawayn hostess jireen inaagtiisu waa hees qatar u shidneed oo Itoobiyaana malkay u shid ma arkayna xataa si fiican malkay u shid ولا حريف ولا حريف
war hore u socda halka talo idin siinay waxay tahay kulli private oo idin la soo hadli doona labadiina wada joogtiin ibraahim iyo hodan inna u soo jawaabin wixii social media wixii gabar hodan adaa isaga fadhi laakiin wixii rag ee anaa idin fadhi waayo dad dhintay ayaan ka anaa wixii rag ah oo social media idin soo fadhiisto xataa gabar haddayta wax qalad idin ka sheegto anaa runta sheegay anoo ku xadgudbin أنا إذا جو وحي سوشيال ميديا يوتيوب إيه تيك توك إبراهيم إيه هذا فروم توداي مقال كان هذا داوتين إيه هذي كلام الله شير كري والله أو بالله أو طلع ما أنت قبل أنا إذا جو أستغنى ولا الكي يو إسلا سو كورنا يو صحابة هي نو كوب كان شيء هكذا جو سنجر أيضا هو قبل ولا شيء ضد كا سودو نهيو يوتيوب مركب بلابينا إسلا كو كوفي نحيي سنت سلا وحرتي وحي ضد كان كود تشنين بيعت لكن اللي ودي نبه أنا حاولت إني قرأ عن أيدي هاك لو إني دابرك وحلا جحوي الله جي سومالي أي الله يأركا سومالي أم بالله أركا قبر سد إحنا أفرني صافرتي غير كده دونسي هاي إسكابولا نين أستجنا سيدوك الحاس كسي كسر تجاي غير كده دونسي هاي إسكابولا أودت كلا كولات تلينا هايو سيدان غير كده ودقو كاسية تلدت سيني كليين واحد ناقد للصفر نكي واحد صفر سينجل أبو حنا كان مكسي ده كف فيمي لا تلياش قويش فيمي أدفايسر ملا وحابة سب الدنيا ما حبرت موتيفيشنال سبيكر أول أنا قريب والولا لي قبل اللقب أو غير تلاقي عسيني سير غير كهاجي جاي يقول يا سان أقول لك على ده عقلي صدق وجره حرير كأهيس ويسان شنو أفرنا يسافر تقول هذا ما كان سيقول هذا نيكسان لو يري نيكسان سوير تلاقي بحنوسة حتى لا ذيك وأم في عويس إلا النفط على قبلها إلا هي القرآن كمرق السود جينا النبي محمد وكيره وأنذر عشيرتك الأقربين دتك دت كله كبلاو وأنا واي هذا سيق بلاويس واي ريرك أوهي سويس إتطورنا وإحنا ولا شيء كنا عايوه هل ميت أو أروس كاس رديك ومجرتو hal mid oo ninkeeda inta soo fadhiisto u dhig kar ma jirto she is my prince intan halnino degays odka idish intan halnin oo degays mesh hada manta tagan ma soo istaagay la hayi halnin ma inta soo fadhiisto dhig kara kuma jiro heerka maanta aa gaaray waxa igaasi waa haaskiiga laantees ma gaarin halnin oo dhig kara ma jirto yaani waxa ku murmaysiin hadon bay isbarteen hadon bay isguursadeen heerku gaarsii maxay tahay هركي جارسيس ماشي جارسيس محيته معناها ما هذا إزغورسين هوري السوق بين ماها ما أنت هير كان إلهي كسوق أيان نجا هير كان إن أني أي إسبرانو وهذا شيء كيسانو شعلنا دحمرو جورنا دحمرو اسمه هرسنو أروس لجنا مذونو جور وهذا قالنا فرحنو صار أدون كورن نرجع مشكوله هير أنجر أنا عايزه دي قبر هذا مرجع لا تدويل أوكو جعلاله هيرك أوسرى إنا إزغورستين حلال نقتين وجوري قشين هيرك أسرى ما جرت وامي هيرك ما أنت أنجو أيده كده بيسوعيته نلاش عن فرحة لما أنت أدرسن أيده ديسن قرب يوصل له مجارين وعي ما أهم معنى نال حرقي وحرقي فرقت نبى وحركة عروض بصورة أنا اللي سوي جماعة مر مكان تقبل الجورسدي أو سكوف رحنا يوم ما الله بس لسه قلنا يوم سلطة ما شاءنا وحلولي مكسي وحي جرى لما أقول وحي كونا لما أقول وسوي جورسدي وسوي كلا تكتي على فعل ما أولاد الله داي أولاد الداي عادي نعيار لهم فاني هبل لهم ورنا الله الحر فرقت وحي جرى ما أقول قف أدون سارا أو أولادي سضيع عيام مجرد هدي وحلا سلطة الله كلا ما ناقت اللي يقولش تو نيجي يقولش جيم أبوه أولاده سعيد كان هابس أولاده ولا كرسة وعلى المولود له رزقهن أيضا وهذا أبينيس تدا عن وهذا قال الشيء بيل كيس مصروف كيس ماشوا سعد سكول كيس الدولة سعد بهن أيضا سعد بينيس يودي تيب وعلى المولود له رزقهن وهذا الشيء أدينك أي اللي ذكر بيل كون ولكن نلاش تن هذا تهاجنا على فيلك والله بلا هذا التام وأنا قد جيت أو هذا التام وحي أركان إن أنا يمون يرجع أركان ده عدو ياي إن أنا خوري أصعنو إن أنا ضدنا دقي سنين إن we don't care أنت دينا لقى أنت نلقى عاي ليه كفر أي سنة في يورين وأكن أنتوا يلا في يورين كوضنا خوري أم أصعنو مركى أركان ده كا وحبل لقى مقبن كرو إن يدين حتى كل والله كومنتينا في الفيديو مركى صورين محمد ما أنتوا أيدين عاير على هذا محمد وقال هذا إذا قال على هذا ونيره يعفي يبرو يعفي ثاني صور وايو
dadku ma jeclo lamaane isku faraxsan markay arkaan waxay jecel yihiin inay kala gooyaan aydan ku aqoonin wallahi been idin sheegi maayo tiktoker wuu xirmay commentkaasina soo qaado waa ku haminay ilaa ku ilo maalin waxaa jirto maalin ku isguursanaynay buuq buuq intuusan nagu bilaabanin aniga xaajiyadeeda wada tukanayno salaad ka baxna wada ducaysanayna tiktok soo dhigay waxaan waa igu sawir waxaa idin sugayaa labo bilood keliya commentigaan fiir hala safegaree labo bilood oo keliya idin sugayna wallahi dad iigu dhowajiin ay dhaa xataa inta ina wada gaaraysiin maumalaynayn jacaylka dhabta ah wallaahi oo billaahi waxaa ogaanaysaa inuu dhab yahay jacaylkaaga markii meel walba lagaa cahay war hadda youtube-kan ku qor hodan online bis car wax kan ku qorin adi youtube-ka hod online haajigeed le ku qor waaka fiirso waaka inta idin soo dhigaya hodan online le bis arag ilaaha idinku dheeriye waxaa looga hadlayaa millions jeer an ku dhahay millions jeer arag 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 waa idin soo dhigaya inta idin soo dhigaya anagana sidoo kale youtube maxabuusi xaaskiisa ku qor markii hore meel walba uu saarnay maxaa looga gudbaa marka waa la aamusaa muudkaa laga galaa waa dareemaysaa inay nolosha ka dhaceen inay iskaabul yihiin inay dadka caydha waa single dad reerkooda burburayo farxad kale arki karin anigu waa single ahaa waa aan dad walba karbaashayo cid walba ku dheganaayo laba sano ku dhawaad aan single ahaa waxaa jirto ciddaan arkab waa karbaasha labadii fiyooro wadabaa dhihi jiray waxaana waa feeg fiyoorahan waa qalad hebel waa wax walba aan ku dhegi jiray haddana waa kan agteedu yaalaan waa ku dheganaan jireen ule maxay tahay iskaabal farxaddaas dhan see ku haystaan anna aan ku haysan ya marka iska guursanta dadku mashquuli laheedeen hodan ibraahimna anaa la dhashay anaan u joogo mar walba waxaa idin lahay adigana cidnaha u joojina wallaahi oo billaahi youtube-ka waad aragteen kolley tiktok waa aragteen kuwaab waxay ku dhaaranayeen anaa la dhashay saan buu ahaa saan bay ahayd qarara tan ugu xun oo had dartaana aniga xataa la ii soo qori jir mataqaan nin baa reer soo guursanaayo ulaadaa laisu dhalayaa jaceyl calafaa laisu guursaday ama waa laisku kiin daray calafkii aa dhammaaday waa la kala tagay dee laiskama dul bixin mugti waa la kala dhammaadaa ninka naag kale u guursaday video ay soo dubeen naagti kale asaga waxaa la leeyay mugas naag ninka naagtiis u celiya caruurtiis naaga nin soo furaa ilma usoo dhashay waa isku dhaceen calafkaa dhammaaday nin kale ay guursatay video ay soo dhigaan naagta caruurteeda u celi ninkeeda u celi xoolo mi ari mia lasoo kaxaystay waa dhammaaday nolol ma taqaanin waa dhammaatay kulli soomaali waxaa loo hadlaa markaas malaa'ig naaga weligooda lasoo furin hoyooyinkooda lasoo furin abyaashooda wax soo furin aan iska dhigaya kulli qof toban nin soo furay aa ku dhahaysan ninkaa naagtiis hor u celi naagta ninkeeda u celi video hees jaceela iska soo duwaysay labadiin adigoo iska damaashaada nolol waa dhammaatay wixii hore cashir ka qaada waa laga gudbay ko beri ilaaha u qabtaa shalay waa lasoo dhaafaa kama bedeli kartid beri ilaaha u qabtaa ma ogid meelaa ku dhimanaysid maa tadri nafsu maada tagsa wadan wamaa tadri nafsu biayi aradin tabuut ilah qur-aanka su dhahay beri waxaa kasbanaysa meeshaa ku dhimanaysa ilaaha og beri ilaaha u daa shalayna wax kama bedeli karti qaladkaa samaysay maanta u nooloo farxada ku jirtaa hees jaceelaa soo duubteen adi xaajidaada waxaa lagu leeyahay naagta hore ku dhiga hadde waxay soo duwe ninka hore ku dhiga hadde okay nolol hore ku jirtay kulla yow muwa fikshan wayn nolol walbo ama qoys walbo ku dhisan uu ka duwaya midka kale reeraad laheed ninkaaga ma keeni jirin social media adi asaa isku faraxsanaa isku ogolaa inay gabadha keligii soo gasha ninka uusan soo galin inuu ninka keligii soo galo gabadha aysan soo galin ayaa jadwalkaas ku heshiiyey ilen guurka lagu sheegay waa community waa wax lagu heshiyey mugti heshiis bay ahaayeen ninkana wuu ku qanacsanaa gabadha inaysan social media keenno ayada ay iskaga shaqaysato gabadhana way ku qanacsanaa ninka inuu social media asa ku jiro ayada aysan imaanin okay waa la kala tagay waa la dhammaaday waxbaa dhacay mid kaloo iyadan ku jiro social media rabto adina a isku qanacsantiina aragtay waa isla soo gashay wax horma ku xumaynuusa no marxalada maalintaas taagan qof walba saa ku heshiisiin ya waxaa la yidhi nin tuure taba usexda saa yaqaana haddaa ku heshiiseen in labadiinaba aa galin ma galaysiin haddaa ku heshiisiin mid inuu galo waa ku heshiiseen haddaa ku heshiisiin inaa wada gashaanna saas way bis marka waxaan leeyahay hodan iyo xaajigeed hore u socda laba isbuuc saddex isbuuc le ka aamusa markii dambe raallaha oo adigoo idin dhahay arkaysin laakiin qof walba youtube idin soo fadhiisto ama tiktok idin soo fadhiisto ibra anaa la dhashay hodanna anaa la dhashay anaa inta idin fadhiya wixii la imarsiiyey ma maraysiin
أنا حال حال وعصر ولا أنت كأني يجف يجير وحيد شيء جاي نور قفم في مزلزلة مفيدي أو سمست رنت في عمك قارن وعيد ميين وقلدهم كسوجيا إلها مقلاي مزلزل هبون عمل لبعتي شن قيما كسمينا ورباي بنت أبو بحاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.